kusoo dhawaada warka subaxnimo calansida media. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe, saaro gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Faalle cajiib ah oo laga qoray ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre iyo siyaasadiisa mustaqbalka iyo inuu isa soo sharixi doono iyo inuu mustaqbal xumo kaga tagi doono dalka ayaa faalle cajiiba laga qoray. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre miyuu isbadbaadin doonaa mise xabaashiisa siyaasadda ayuu qodan doonaa? Faalle cajiib ayaa laga qoray. Saan hor u sheegnay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre afarta isbuuc ee soo socota Soomaaliya waxa ay geli doontaa xaalad adag oo aan horey u soo marin. Saddexdii sano ee u dambeysay beesha caalamka ayaa waxa ay diyaarisay qorshe Soomaaliya looga saarayo xaaladda adag oo ay hadda ku jirto kulanka golaha ammaanka ee la qaban doono bishan aynu ku jirnay 21-keeda May oo ahaan doonto kulankii koowaad, iyo kan labaad oo la qaban doono bisha Juun ayaa lagu soo afkari doonaa xaaladda cakiran ee ay Soomaaliya ku jirto, isla markaasina gebi ahaanba la doonayaa inay xasilooni ku soo laabato. Xukuumadda Xasan Cali Qeyre ayaa saddexdii sano ee lasoo dhaafay waxa ay ku dhammaysatay been iyo xaalad abuur keentay in ay dowladda Soomaaliya ay qaban weydo howlihii loo xil saaray, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen lambar 1 in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ahay, 2 dastuurka dalka oo la dhammaystiro, 3 howlaha federaaleynta dalka oo lasoo gebagabeeyo, 4 Soomaaliya oo yeelata ciidamo xoogan isla markaasina dalka gebi ahaanba la wareego, 5 in dalka laga xoreeyo ururka argagixisada Al-Shabaab isla markaasina gebi ahaanba la ciribtiro. Ma jirto qodob ka mid ahi kuwa kor ku soo xusnay oo ay guulka keentay xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Su-aashii isweydiinta mudan waxa ay tahay, mar haddii uu ku fashilmay wixii loo igmaday, maxaa la gudboon Xasan Cali Qeyre? Waxa uu haystaa 2 fursad oo keeni karo 2 natiijo oo kala duwan. In sida ugu dhaqsiyaha badan leh ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre uu isku casilo si dalka ugu baxo xaaladda cakiran ee uu ku jiro, isla markaasina loo soo dhiso xukuumad cusub oo samaysa isku day ay dalka ugu yaraan ku gaarsiiso doorasho qof iyo cod ahi. Natiijada ugu soo baxaysa Xasan Cali Qeyre ayaa ah inuu shacabka Soomaaliyeed u muujiyo inuu yahay qof qaadan kara go'aan uu qaranka ugu hiilinayo, sidoo kale waxa ay siinaysaa fursad uu eedda fashilka dusha ka saaro Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, taasoo isaga fursad u siinaysa in sanad ama 2 sano kadib uu dib isku soo sharaxo, isla markaasina asigoo shaatigiisa nadiif yahay, in uu ku adkaysto fadhiga kursiga ra-iisul wasaarenimada ilaa inta uu fool xun loogu kicin doono, taas oo ku timaado go'aan ka soo baxdo beesha caalamka ama ha noqoto go'aan ay qaateen xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Taasi oo isaga iyo beesha uu ka dhashay gelinaysa taariikh madow oo aysan weligood ka soo kabanin, maadaama ay iminka beeshiisa ay tahay libaaxa keliya ee maanta ay haystaan. 2 qodob, midda uu qaadan doono isaga ayay u taallaa, waxaasi xusid mudan. Qaadashada go'aanka koowaad waxa uu haystaa wax ka yar 30 cisho, haddii mar ay mar dhaafto 30 cisho, talada qaadashada go'aanka koowaad gacantiisa ayuu ka baxayaa. Haddii dhanka kale uu ku adkaysto qodobka 2aad, waxa uu ka baxayaa wadadii ay sida xun ugu baxeen Cabdiweli Sheikh Saciid Cabdiweli Gaas, weligiisna siyaasad Soomaaliyeed kuma soo noqon doono, xataa iskuma soo sharaxi doono ra-iisul wasaare ama baarlamaan. Marka ay halkaasi marayso, Farmaajo waxa keliya oo ku filan in uu ummadda Soomaaliyeed u sheego in fashilka ku yimid dowladdiisa inteeda badan uu dusha ka saaro Xasan Cali Qeyre, maadaama uu awooddii dowladda iyo tii xukuumadda uu gacanta u geliyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, isla markaasina xukuumadda dhammaan ayaa waxaa la leeyahay 30 cisho ay soo socoto xaalad cakiran ayaa fuud saari doonto. Kale ayay ahayd markii ay dalka ku soo laabteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, gudoomiyaha aqalka sare, gudoomiyaha baarlamaanka, isla markaasina madaxweyne Farmaajo Muqdisho loogu yimid. Isbuucida soo socota magaalada Muqdisho siyaasadda way isbedeli doontaa, caabuqa koronana waa uu jiraa, isla markaasina xaaladda siyaasadeed ayaa cirka isku shareeri doonto, fila Soomaaliya way cakirma doontaa. Dhinaca kale, madaxweyne qoorqoor oo magacaabay wasiiradii cusbaa isla markaasin in muddo ah gacanta uu ku hayay madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdikaariyo Qoorqoor ayaa xalay magacaabay xubno cusub oo ku biiray golihiisa wasiirada, kuwaasoo iskugu jira wasiiru dowlayaal iyo wasiiru ku-xigeenno. Xubnahaasi ayaa kala ah 11 wasiira dowle iyo 25 wasiir ku-xigeen, waxaana lagu sheegay wareegtada lagu magacaabay in madaxweynuhu uu magacaabidooda kala tashaday madaxweyne ku-xigeenkiisa. Madaxweyne Qoorqoor ayaa 23-kii bishii Abriil ilaa 25 wasaaradood u magacaabay wasiiro cusub, kuwaas oo aysan ku jirin wasiiro dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenno, isaga oo markaasi ballan qaaday inuu soo magacaabi doono xubnaha ka dhiman golihiisa wasiirada. Wasiiro dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada cusub ee uu xalay magacaabay madaxweyne Qoorqoor ayaa isku noqonaya 36 xubnood, waxaana haween ka ah
saddex xubnood halka 25-kii wasiir ee uu horey u magacaabay ay haweenka ahayd laba wasiir, taas oo tirada guud ee haweenka ku jira golaha wasiirada cusub ee galmudug ka dhigaysa 5 xubnood ama 5 haween ahi. Si kastaba ha ahaatee, in badan ayaa halkaasi khilaaf xooggan uu ka dhexeeya maamulkaasi sidii lagu soo magacaabi lahay wasiir ku-xigeenadaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in iminka ay ku heshiiyeen isla markaasina wasiirada ay soo magacaawdeen. Fadlan nala joog oo daawo warbixinadayna xiga haddii ay ku dhaafeen wararkayna xigo. Dib ka daawo fadlan. Dhinaca kale, laba arrimood oo sababtay isku dhacyada booliiska iyo militariga ee magaalada Muqdisho ee waqtiyadan ugu dambeeyay aad u soo laablaabtay. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa marti gelinaysa isku dhacyo joogto noqotay oo u dhexeeya ciidamada booliiska iyo militariga Soomaaliya. Isku dhacyadaasi ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac badan, welina ma jirto dad loo ciqaabay ama loo soo qabtay eedeymahaasi ama tiir loo soo taagay. Warbaahinta ayaa baartay sababta soo celcelisay isku dhacyada labada ciidan, waxaana ogaanay ama ay ogaatay in ugu wacan tahay laba arrin oo soo taagneed sanadii ugu dambeysay, welina aan xal loo helin. Ciidamada booliiska oo doonaya in Muqdisho aan lagu arkin awood aan tooda ahayn ayaa ugu weyn sababta isku dhaca labada ciidan, halka sababta labaadna ay tahay xirnaashaha iyo bandowga magaalada militariga ay diidan yihiin inay u hoggaansamaadaan amarkaasi ka dhaca magaalada Muqdisho. Ciidamada militariga ayaa raba inay ka gudbaan kontaroolada booliiska iyagoona aanan marin wax muran ahi, halka booliisku ay rabaan in ciidamada militariga ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada magaalada gudaheeda ah, taas oo muddo badan sababtay isku dhacyada labada ciidan, isla markaasina khasaare fara badan iyo rag aad u caansan halkaasi lagu dilay. Goobaha u xiran militariga waxaa dhib ku mara booliiska, halka goobaha ay booliiska joogaana ay dhib iyo dagaal ku maraan militariga Soomaaliya, isla markaasina qashqashaad uu markasta ka dhasho. Toddobaad gudihiisa, ugu yaraan 5 jeer ayay ciidamada ku dagaalameen gudaha Muqdisho, waxaana ugu dambeyntii dagaalkaasi habeen hore ee sargaal lagu dilay halkaasi caan ka ahaa degmada Hodan. Inkasta oo labada sabab aan soo sheegnay ay inta badan horseedaan dagaalada labada dhinac, haddana mararka qaar waxaa jira sababo kale sida iyagoo kala taageeraya dad ay isku beel yihiin oo dhulal ama guryo isku haysta, isla markaasina isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Kheyr oo ku bogaadiyay dhalinyarada Soomaaliyeed laba arrin oo ay kaalin ka qaadanayaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhalinyarada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabadda 15-ka May oo ku asteysan maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhalinyarada ku bogaadiyay kaalinta ay ka qaadanayaan dib u dhiska dalka, la dagaalanka iyo ka hortagga caabuqa 19 iyo gurmadka fatahaadaha wabiyada. Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda 77 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii ururka dhalinyarada Soomaaliyeed SYL, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaan ugu mahadcelinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed dowrka wax ku oolka ahi oo ay ka qaataan dib u dhiska dalka, waxaana si gaara ugu mahadcelinayaa milkiilayaasha dalka doorkooda ku aadan la dagaalanka caabuqa 19 iyo la tacaalida fatahaadaha, ayuu raaciyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sanadii 1943 ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo 13 ahi waxa aas-aaseen ururkii gobonnimo doonkii ee SYL oo horseed u noqotay xorriyadda dalkeena maanta aan ku noolnahay, waxaana maanta loo dabaaldegay 77 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaskii ururkii SYL. Dhinaca kale, Kenya oo maxkamadda adduunka u gudbisay codsi la xiriira kiiska badda iyo Soomaaliya oo ka hortimid iyo wararkii ugu dambeeyay oo kasoo baxaya, dowladda Kenya ayaa mar kale isku dayaysa in dib loo dhigo dhegaysiga kiiska badda Soomaaliya ee horyaalla maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ sida ku cad dugumenti cusub oo ay u dirtay. Arrintani ayaa khilaaf hor leh ka dhex abuureysa labada dal, iyadoo Soomaaliya ay xoogan uga hortimid damaca cusub ee Kenya ay uga baxsanayso inay cadaaladda wajahdo, isla markaasina ballanta ay dib danba ay dib u dhigto. Dhegaysiga dacwadda ayaa qorshuhu ahaa inuu dhaco horaanta bisha xigta ee Juun, hase yeeshee Kenya ayaa maxkamadda ka codsatay in dib loo dhigo muddo aan la cayimin, isla markaasina marmarsiyo la yaab leh u gudbisay. Kenya ayaa qiil ka dhigatay cudurka caabuqa 19 ee caalamka ku sii faafaya, iyada oo sheegtay inuu saameyn xooggan ku yeeshay qareennadii ku mateli lahaa maxkamadda ku kala xayirmay dhowr dal oo caalamka ah, isla markaasina isku imaan waayaan.
taas ayay sabab ugu dhigeen. Saamayn kale oo Kenya ay ku sheegtay dukumentiga doodeeda ee dib u dhiska ayaa ahaa mid dhaqaale, iyadoo ay ku dooday inay kharash u hayn kiiska maadaama dhaqaalihii dalka uu hoos u dhacay, sida ay sheegtay, lana dhimay miisaaniyadda dowladda, ayaa lagu yiri isla marmarsiyo kale. Kenya waxay sheegtay inay ahmiyad dhaqaale gaar ah siinayso arrimaha muhiimka u ah. Si kastaba, Soomaaliya ayaa doodan diiday sida ku cad dukumentiga ay iyana dirtay, waxayna Kenya ku eedeysay in marnaba aysan doonaynin in kiiskani maxkamadda lagu xaliyo oo ay doonayso meel ka baxsan maxkamadda. Soomaaliya ayaa xustay inaysan ahayn markii koowaad ee Kenya codsato dib u dhiska, balse ay tahay markii saddexaad, taasi oo muujinaysa daacaddarida Kenya Soomaaliya, waxayna sidoo kale ashtako ka muujisay cadaadis diblomaasiyadeed oo ay Kenya ku hayso. Soomaaliya waxay maxkamadda ka dalbatay in kiiska lagu qaado hab muuqaal ahi oo online ahi, sida iminka ay maxkamadda sameyso maxkamado badan oo caalamka ahna ay sameeyaan. Maxkamadda ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan shaaciso go'aanka ugu dambeeya ee ku aadan in kiiska uu ku dhaco waqtigiisa iyo in kale, oo kaasi oo ah 8-12 bisha Juun, islamarkaasina waqtiga ugu dambeeya ay soo sheegaan. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaa 5-tii September 2019 ogolaatay codsi ka yimid dalkaasi Kenya oo ahaa in dib loo dhigo kiiska, waxaana xilligaasi ay ballan qaaday inaanan mar kale kiis dib loo dhigi doonin islamarkaasina gudaha la galayo oo la kala baxayo. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Kenya ayaa iminka cabsi xoogan qabtay islamarkaasina, sababta ugu weyn ay tahay in caabuqa 19 marmarsii ka dhigatay islamarkaasina markii ballan kale la siiyo uu madaxweyne Farmaajo halkaasi ka tago, koox cusub markay timaadana heshiis hoose la gasho, sidaasina ay badda ku xalaalaysato.